السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديا الملكستا أود مجلس سعودتان كسو دوادا وركي تيفيق غرنكا جمهورية سوماليان أود كداواني سان تيفيق غرنكا حرون تيسا مجالة لندن وركان وحيدي سو جيدين ايا أنيقا فرقان ياسين أه قد بدا وركا وقود دور كران وحكمد أه labada gushir gudoon ee golaha guurtida iyo wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta taageeray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aankii uu ku joojiyay in Soomaaliland ka qayb gasho shirka Soomaaliya hay'adda dawrista tayada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa soo bandhigtay badeecado dhacay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland Cali Saciid Reegal ayaa maanta faahfaahin ka bixiyay qorshaha wasaaraddaasi isagoo sheegay inay jiraan ciyaaraha tan ka socda gobolada gaar ahaan magaalada madaxyada dalka qaar kood oo ah ciyaaraha heerka koowaad ee magaalooyinka ama goboladaasi dawdayaal intaas waxay ahayd qodobadii warka ugu doorka roonaa imikana warkii oo fidsan labada shir gudoon ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta taageeray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aankii uu ku joojiyay in Soomaaliland ka qayb gasho shirka Soomaaliya wariyaha Ridwaan Caydid ayaa magaalada Hargeysa warkan nooga soo diray shir gudoonka golayaasha guurtida wakiilada iyo xubno ka tirsan labada aqal baarlamaan mas'uuliyiinta asxaabta qaranka siyaasiyiin iyo hadduka bulshada Soomaaliland ayaa warbixin ay siiyeen TV-ga qaranka waxay si xoog ah u taageereen uga garab istaageen go'aanka madaxweynaha Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo qaatay ee dawladda Soomaaliland kaga baaqatay ka qayb qaadashada shirka London gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha guurtida Soomaaliland Saciid Jaamac Cali iyo gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiye ku xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ee Ucid Cali Guray ayaa xukuumadda ku taageeray go'aanka geesinimo ee ka qaatay ka qaybgalka shirka London oo ah bay ilaahdeen mid dhaqaale loogu ururinayo xukuumadda dawladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya bulshada Soomaaliland iyo qaran ahaana aanay dan iyo faa'iido ugu jirin ka qaybgalka shirkan oo aan ahayn mustawa Soomaaliland u qalma dayna ugu dhantahay Soomaaliland waayo madaxweynuhu isagaa mandate-ka siyaasadda uu soo haysto isagaa wuxuu yahay madaxii dawladda ugu sarreeyay madaxweynuhu wuxuu qaatay go'aanka saxa ahaa ee loo baahnaa waxa weeye tigniinka shirka xamar loo sameeyay ee Soomaaliya loo sameeyay London waxay ku ahayd hoos qiimo dhac Soomaaliland ku iman lahaa haddii la tagi lahaa marka aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay go'aanka adag ee madaxweynuhu qaatay waana ku garab taaganahay waana kii aanu doonaynay shirka London oo aragnaa inuu qaatay go'aankii ugu habboonaa ee u qaadan lahaa madaxweynuhu ka qaadan lahaa war waa maalin adag maalinta adag anagu waan raacinaa xukuumadda shacbigana waxaan ugu baaqayaa oo mar labaad ugu celinayaa waxaa muhiima inay isdaba taagaan ama ay isgarab taagaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa kaloo arrintan baaqashada shirka London xukuumadda iyo madaxweyne Siilaanyo ku hambalyeeyay kuna bogaadiyay xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada bariga Soomaaliland mas-uuliyiintan ayaa dardaaran u soo jeediyay shakhsiyaadka taageersan in shirka laga qayb galo iyagoo u sheegay in shirkaasi aanu ahayn mid meeqaamka dowladnimo Soomaaliland loogu marti qaaday oo heerkeeda matalaya uguna baaqay in shakhsiyaadka qaranka marnaba aanu aqbali doonin wax wax u dhimaya jiritaanka iyo madax bannaanida qarankan cuudinka xorriyadiisana ay ku nag waayeen bulsho tiro badan masayrka dalka Soomaalilandna uu yahay mid muqadasa kuna yimi rabitaanka shacbiga Soomaaliland hay'adda dawrista tayada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa soo bandhigtay badeecada dhacay maxamed jaamac garas ayaa faahfaahinta warka inoo haya gudoomiyaha hay'adda dawrista tayada Soomaaliland mudane siis salaaban mire ayaa soo bandhigay badeecada daawo iyo cunto isugu jira oo waqtiga ugu dhacay kaasoo ay ka ganacsanayeen ganacsatada Soomaalilandna waxaan u sheegay inay bishan gudaheeda ku qabteen magaalada Hargeysa waxaan u tilmaamay inay dhawaan gubi doonaan shicnadahan dhacay waxaan uga digay shacabka Soomaaliland isticmaalka shicnadaha dhacay inay ku iibiyaan suuqyada magaalada waxaan inta raaciyay gudoomiyaha hay'adda dawladda tayada Soomaaliland inay sanadkan gudihiisa keeni doonaan sheebaar casri ah oo lagu baari doono shicnadaha kasoo degi doona marsada caalamiga ah ee berbera geesta kale waxa uu tibaxay gudoomiyaha hay'adda dawladda in sanadkan tababar ay siin doonaan shaqaalaha ka howlgala hay'adda oo looga dan leeyahay kor u qaadista xirfadaha shaqo kaasoo ay kala qayb qaadanayso hay'adda tayada ee dalka Kenya dhinaca kale waxa uu gudoomiyuhu iftiimiyey inay soo saareen sharci lagu dhowri doono tayada badeecadaha cuntada iyo daawada iyo shidaalka kaasoo uu soo jeediyey
كان عصتر سملنا إنه هو كان ستقدر قال كاشر عجن قدمي عيدا تيدا سملنا سعيد سليمان مريا شعبك سملنا وقبا قين النقطان أذكر تيران النساء تيدا عنتدو ذا يرعش جاي استعمال يان سبطريرة محمد شامع قرص تلفش كغرك سملنا هرقيسا وسيرك وسارة دلين يرد عيارها هي دلحيس كجمهورية سملنا أياش يجي إن تلابوين هرمر أيقادين مددي وتشوجي وسارة داسي خضر على كله أيفا فاهم تورك إنه هيا وسيرك وسارة دلين يرد عيارها هي دلحيس كسملنا مدن علي سعيد ريجل يا ما تفا فاهم كبحيي قرشها حولها وسارة داسي كلها جس عيارها كل الدوين دلك يسقى وشجعين حل جنب يتران عيارها ككوادة أو مقالوي كل الدوين أو جورا دلك كم ذاك السودان وسيركو مانتا ورهي تلفيش كقرنك الصومالي لان وقنا ورهما يحفيس كيسا يا صغار ما هصفا فاهنا يا وحاو يري كنتي حويان ايارة الدلك وحفل ايا مانتا هلكي بسر رسيبي مريان آدي آدي هلكي بسر رسيبي مريان معلم بمعلم تكد ميسا ايا السنة بسنة قدم ديا قرب وسيكا ايا ان الى اي مددي ام تشوفين ايارة استبتشوفة أي تلك جودهان كسؤال نوع الدوران بهن غدين كل بسدي للدنيا اللي هو ذكر كرب ولا اللي يرد قرب شوكت عيارته وظل ينتقم إلا تولو وتضعف ربناوي لكن آديات بينك وعكسين لما نقول الله ده نهض وقت كنا نجمع واحد كسؤال يا رب ده نوع كرد جد سن يا كسؤال مثل هذا السؤال حق السؤال يا ريك وحي هيرك كوبات يا كسؤال ويمكن تشن يتقن عشاء سعودي بور مويك السودان برعون ويك السودان إرقا ويك السودان لما بربر ويك السودان لما قبل الله يارعس ويك السودان مركا حويا وكروبتي ميلوان اسمه مريم ورد الله لميت دي واحد كورج جوين هي يعني نقول وينك كارني حق عياره مسؤولين توسارة هولها جود جمهورية الصومال لان ايا صوب بندقي دوكومنتية عدين اوها انها نيترين قل اي ايبسدين وريها ايجا محمد شامع قرص ايا ورقا ينوسو دياريي مسؤولين توسارة هولها جود ايا فافاهين دارا دا كبحيي ورار دوان لغو باهيي قار كميدا ورباهين تدقودها الدالكا أقسم واحد كدولك إياه قريها إيه وسارة هولها جود إنجنير محمود مال ومانتا شركرا إذكو قبطي حرونتا وسارة هولها جود هيا سعاد أبينيي إسلامر كانا كتشوابي قرال دوان لغو باهيي ميد كميدا ورقيسية دا كسو بحاج مريد دا سمالان إيه مدح بنان قرال كاسي أو شيغيي إن أو وسيرك هولها جود مدانا أحمد عبدي حابس دا أو إبيي دول أي لاد هاي وسارة عافيماتكو تاسي أو إنجنير محمود مال وكوت المامي إن أي تهي وررسل إياه راتونا أن لهين إنجنير محمود مال أو عارمها ka hadlaya heshiiska halka ku cad waa heshiiska aan muwaadinka guriga degan aanu kaga karaynay oo ku saxay agaasimaha guud agaasimaha dhulka iyo guryaha iyo muwaadinka kareysta oo dadbadiisa waxaa ka mid ah إن دولت بحل بيو باحتو وبرمين ايو ايا كمي دا صحيحة قضبطو صحيحي قيبها كلا ايوارك وحا هل كان نوغسي ودي دوانا وريها يك كلان بالله لانو لقول لفقورة يسيدي بلشادة لوغا وعي يقلين لها داشنكا اياها اجا چنتي سايا لقو قبتا عاسمة دا دلكي هرقي سفافاين تاوارك اسينا وحا نوها يا وريها يك محمد حسين علي kuna lagaga hadlayo kubaraarujinta bulshada nadaafada guud iyo basrinta xashiishka ayna ka qayb galeen wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta khaliil abdullahi ahmed wasiir ku xigeenka amniga wasaaradda arimaha gudaha abdullahi ismaan abokor wasiir ku xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ali xamud jibriil ku xigeenka maayirka caasimadda hargeysa abd al-aziz maxamed haashi iyo masuuliyiinka socotay banka adduunka iyo xafiiska shaqadoon ayaa lagu qabtay hoteelka masoore magaalada hargeysa wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta sheekh khaliil abdullahi ahmed oo halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay muhiimadda nadaafadu ay u leedahay nolosha bulshada iyo kaalinta ay diinta islaamka kaga jirto ilaalinta nadaafadu waxaana wasiirku xusay in loo baahan yahay in guud ahaanba loo guntado sidii mas'uuliyad guud la isaga saari lahaa nadaafada caasimadda iyo wax ka qabashadeeda wasiirku xigeenka amniga ee wasaaradda arimaha gudaha mudane abdullahi ismaan abokor isnalkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay laga marmaan tahay in bulshada lagu wacyigeliyo khatarta oo xashiishku u leeyahay guud ahaanba bulshada waxaana uu xusay in haddii qof kasta uu garwaaqsado qaybta uu ku leeyahay mas'uuliyaddaasi iyo
بسرين تحشيشك لا يرين كرو غشنك أو قف وليبا أو كوب بسريو ميل ونكسن كحيانك ماير كعاسي مدى هرقيس عبد عسيس محمد حاشي أي يساقونا كورها مقرشها الدولة دوسهان أي كتلا قلين إن أي وحكاك غبتانا رنتاسي وحانو ماير كحيانك ويسو جيدي يددوينها إن أي إسكها غاتيان أو إسكب بسريان غشنك أو أي قاديد كاللوغو تلا قلي ساران مركا أي سومران إسلام مركاسينا أي ميلها لوغ قرشيي كوهب سدان ودان عبد عسيس وحاو انتاسي كدري ان شركتها قشنكا اي اسلاق قاتين مادام لقليو حلي روبات كي ان تدوبات كي باللاباتير اي تلو اسوغي مادان سي لوغار نسادو وحكا قباشادا قشنكا قودهان تيبا عاسمادا وعكلو يساقون هالكاسي كاد لماذا حافيسكا الشاقدون محمد حسن او اسناكا ورامي قاشنكا ايو ديباتا ديسا ايادو شهادو شرفنا هالكاسي لغو قدوسيي وحكلو هالكاسي كاد لي هباغا عبدالغادر كوسار او ايادو كوهاد لسي مغا عاه اورولكا الشاقدون اسلامر كاسي ناتلمانتي او جدد اي كولان كاسي او سو ابابولين والله انا عبدالعزيزو ياك سيدا وسيكا وسارد عدالد السومالي لان مدانا حسين أحمد عيديد أيام أنت وحى أوتوبر وقفري استراكيل كترسن حريرالنتا قرنك سومالي لان محكمة هادلك وزارة عدالة مجال ده هرجيس أوتوبر كاسيو كوسابسن السيد الله دوري حقوق ده مها وكان وليه هيج أحمد سكي دار حسن ونوقف قبل كورن كاسي كورن هونيت كورن كوسابسن السيد كورلوغ قاد لها إلى لنت حقوق ده أدمها أي وحى كقيب قادنا يين مسؤولين تعدل دا بوليس كا غرسور كا اي چيشي اي حرلالين تا وسيقى وزارة دا عدل دا يا غرسور كي سومالي لان مدن حسين احمد عيديد و هالكاسي هادل كيشي دي اي اي افتيمي اي مدسان دا اي كوهمي سيدي اي اوهلي لهايين كولا مدن وعانو كلا اسلامر كانا كورلو وقاضي بولي ارما غرسور كا دالكا وزير وزارة عدالة سومالا مدن حسين أحمد عيديد وحاو شيغي إن مهمد أقوين إلا غلي هين أي تايد سيدي أي نؤلتشان قادي لهين دلالك عالم كيوروم راي قارهانا لنعيد الشروع دا إنكو كتلاب سنين بوري دين تي نصوبان إيا دستور كوودان كويا لا دستور كي نوحو كالا حدل كاقا حدل سكشان ببو كاقا حدل مدحدان ومدح صد حدل إلا أيو كاقا حدل حقود آدمه aan qodobka tobnaad baragrafkii salaabadna wuxuu ku aqoonsaday bayaanada caalamiga iyo heerarka internationalka ah qawaaniinta internationalka ayuu ku aqoonsaday kuwaanu weyna qabanayaan distirkoon wuxuu ugu waajibaynay waana qabanayaan waxa uu isagu ogolaadayna waana qabanayaan weynu bindig baan ku qoreyna aan qodobka 103aad faqradiisa shanaad waxay ino ogolaatay inaynu ku sii dhaqanay intaynu qawaaniin Soomaaliland leedahay oo dastuurka ka baxay aynu sameysanayno inaynu ku sii dhaqanay qawaaniintii hore shardi ba halka yaalo waa waxa aan ka hor imanayn xuquuqda aadamaha xurriyadka aasaasiga ah iyo xuquuqda aadamaha iyo shariicada islaamka wixii aan ka hor imanayn inaynu kaga dhaqanaabo inoo fasaxay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland mudane Yuusuf Ismaaciil Cali oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheer ka bixiyay ahmiyadda ay u leedahay ka qaybgalayaasha tababarkani in ay sare ugu sii qaadaan aqoonta ay u leeyihiin arrimaha xuquuqda insaanka iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in ay ku shaqeeyaan bahda garsoorka ee Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee Soomaaliland mudane Maxamed Muuse Galeed oo la hadlay ka qaybgalayaasha tababarkaasi ayaa u soo jeediyay in sida ugu wacan ay uga faa'iideysan muddada uu socdo isla markaana ay si gaar ah isha ugu eegaan ilaalinta xuquuqda aadamaha gaar ahaan dhibanayaasha iyo eedaysanayaasha kusimaha xeerlaaliyaha guud ahna ku xigeenka xeerlaaliyaha Aadan Axmed Muuse oo ka mid ah mas'uuliyiinta hadlay ayaa ka waramay sida ay muhiimka u tahay in garsoorayaasha wadanku ay helaan aqoon isweydaarsiyada noocan oo kale ah si ay ugu dabaqaan buuri shaqada ay qaranka u hayaan ee dhinaca garsoorkan. Dhanka kalena waxa uu wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee Soomaaliland oo kulan la yeeshay mas'uuliyiinta cadaaladda, garsoorka, booliska, ay jeesha iyo xeerlaalinta. Kulankan wakiil labaad waxaa lagaga wada hadlayay sidii wada shaqayn buuxda ay u wada yeelan lahaayeen dhammaan baabahdan shaqadu ay ka dhaxayso.
kulan lagu dhiirigelinayay dadka naafada ay ku nool gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay magaalada madaxda gobolkaasi ee Burco sida uu faafaynta warkan ku sheegayo wariyaha gobolkaasi nooga soo warama Cabdisitaar Cabdullaahi Sabri kulankan iyo soconayay shan cisho isla markaana lagu gorfeeyay dhiirigelinta iyo xoojinta naafada ee gobolka Togdheer ayaa ka qabsomay hotel Galis ee magaalada Burco waxana hagaysay ururka naafada ee gobolka Togdheer oo gacan ka helaysay ururka Ablis Foundation gudoomiyaha ururka naafada ee gobolka Togdheer Baashe Cabdullaahi Aadan ayaa ku dheeraaday aasaaska ururkan kuna tilmaamay mid u taagan kor u qaadida dadka naafada sida ay u heli lahaayeen xirfado kala gedisan waxana uu kulankan ku tilmaamay mid muhiim u ah ka qaybgalayaasha si fiican ayay qayb qaateen si fiican ayay soo gaarsiinay naafada gobolka Togdheer shaqaya siiba naafada gobolka Togdheer hogeyaha fulinta ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan ayaa tilmaamay in dadka naafada ah ay la xuquuq yihiin bulshadeena kale isla markaana waxa uu sheegay in gobol ahaan ay barbar taagan yihiin naafada laakiin waxaan leenahay insha Allah inaan runi garab joognaa markasta hili hooban diyaar inuu nahay xilibaandi gool qaar ka tirsan ka qaybgalayaasha ka faa'iideystay kulankani iyo xubno kale ayaa iyaguna soo dhaweeyay kulankani soconayay shanta cisho ururkan naafada gobolka Togdheer ayaa mid ka shaqeeya horumarinta dhiirigelinta iyo kor u qaadida xirfadaha kala gedisan ay u baahan yihiin dadka naafada ah ee gobolka Togdheer waana mid ay ka aaman sheegteen Cabdisafar Cabdullaahi telefishka qaranka Soomaaliland Burco wararka magaalada Ceergaab ee xarunta gobolka Sanaag naga soo gaarayna waxa ka mid ah warar tilmaamaya in xisbiga mucaaradka ay wadani maanta ku soo biireen garab la sheegay inay ka tirsanaayeen urur siyaasadeedkii ummada ee ku halayay doorashooyinkii golayaasha deegaanka Abdulqadir Axmed Xasan ayaa warka nooga soo diray magaalada Ceergaabo munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay garab kamid ah urur siyaasadeedkii ummada oo la midoobay xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Ceergaabo munaasabadda tanaga ayaa waxa ka soo qayb galay waayeel uqaal ah oo yahay haween dhalinyaro iyo masuuliyiinta ururka ummada iyo kuwa xisbiga wadani ee gobolka Sanaag waxa ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay xubno tiro badan oo ku hadlayay afka ururka ummada oo halkaas ka cadeeyay inay si rasmi ah ula midoobeen xisbigaasi wadani waxa kale iyaguna dhinacooda si ballaaran u soo dhaweeyay midowga labada dhinac masuuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee gobolka Sanaag oo maantood baa si isku mid ah uga dhawaajay sida ay ugu faraxsan yihiin fagaarahan ay isugu mid waa fagaare lagu cadeynayo waa fagaare lagu muujinayo in dhammaan runtii ummadda ee ku haray tartankii doorashooyinka walaalayaasha deegaanka uu si buuxda ula midoobay ururka wadan dhammaan taageerayaashii ubaashii habeenkii iyo waxgaradkii ururka ee gobolka Sanaag waxay ku biireen ismiga wadan waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi hadalla ku aadan midowga labada dhinac ka soo jeedisay Nuura Faarax Jaamac uu ku hadlaysay afka ururka ummada kana tirsanayd mas'uuliyiinta golaha dhexe ee ururkaasi ummada maanta munaasabad maaliga ay sharafta badan ee uqaashii reer Sanaag ugu caansanayd fadhido ama haweenkii reer Sanaag ama dhalinyaradii reer Sanaag ama uqaashii iyo xagaradkii iyo siyaasiyiintii waxaanu ku shaacinaynaa haddii aanu nahay urur siyaasadeedkii ummada in aanu si taageero mugle oo baaxad leh isla garab taagayno xisbiga siyaasadeedka حسبك وداني عبد القادر احمد حسن تلفزيون قرارك سومالان ارغابو warka kale gobolada dalkaanu idin ka hayno waxa kamida gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Gabeel ee mudane Cali Aadan Bayle oo weheliya maayarka ciyaanka magaalada Gabeel Cabdi Yusuf Goole ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dugsi laga hirgelinayo deegaanka gobka Daarimo ee ka tirsan gobolka Gabeel dhismahaasi oo ay maalgelisay hay'adda Amud Foundation isla markaasina munaasabadii lagu dhagax dhigay dugsigaasi oo goobjaha ka ahaayeen xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabeel iyo waliba dadka deegaankaasi ayaa gooreynba waxa hadalkooda halkaasi ka jeediyay Cabdiraxmaan Axmed Obsiyo oo ka tirsan mas'uuliyiinta hay'adda Amud Foundation oo sheegay in hay'adda Amud ay ka hirgelinayso dhismaha 4 fasal iyo 2 galaas oo ay seexan doonaan macallimiinta dugsigaasi taasoo uu sheegay in hay'addani ay ugu deeqday dadka deegaankaasi oo baahi badan u qabay xildhibaan Axmed Maxamed Sankub oo ka tirsan golaha deegaanka iyo xildhibaan Maxamed Amiin iyo waliba Maxamed Aamin Cali oo ka tirsan golaha deegaanka iyo uqaasha deegaankaasi ayaa iyaguna si diiran u soo dhaweeyay dhismaha hay'adda Amud Foundation ka hirgelinayso deegaankaasi oo baahi badan u qabeen dadka deegaankaasi gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Gabeel ee mudane Cali Aadan Bayle oo isaguna sheegay in ka wasaaradda ay soo dhaweynayaan dhismaha maanta ka hirgelisay hay'addaasi isagoo tilmaamay in hay'adda Amud Foundation ay ku daydaan hay'adaha kale ee ka hawlgala dalka si loo helo ayuu yiri waxbarasho tayo leh
gudoomiye ku xigeenka golaha deegaanka Cabdi Yuusuf Goolo gabagabadii hadalka banaalkaasi ka sheedii ayaa sheegay in ka dowladda oo saanay soo dhaweynayaan dhismahan isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo waxbarashada isla markaasina golaha deegaanka ku go'antay in mar walba la hirgeliyo dhismayaasha noocan oo kale ah sidoo kalena mas-uuliyiinta hay'adda Xamuud Foundation waxa ay booqasho ku tageen xarunta agoomaha ee magaalada Gabeel halkaas oo ay ku baaqeen inay qurbashoogta reer Soomaaliland ay ka qayb qaataan kaalmadooda waana macaan dheeg kulan ballaadhan oo lagu gorfeynayo sidii biyaxdhana loogu samayn lahaa deegaano ka tirsan gobolkaasi gaar ahaana deegaanada hoostaga degmada lagu haya waxaa nooga soo dirtay wariyahayga gobolkaasi nooga soo waranta hodan Abukar Xasan Caafi maayarka degmada garbo dadar Cabdi Cabdillaahi cilmi ayaa ka warbixiyey howlaha ay saddex goobood biyo xireen ay ku sameynayaan ururka dhalinyarada ee Ayoodha goobaha ay biyo qabatinka ku sameynayaan ururkaasi waxay kala yihiin garbo dadar Balayga iyo Tuurka oo ka tirsan degmada Lughaye ee gobolka Awdal mashruucan oo socon doona muddo saddex bilood ah ayaa waxaa ka howlgali doona shaqaale gaaraya 830 qof waxaana dhinaca maalgelinta ka caawiyay ururka Ayoodha hay'adda WFP waxaana ujeedada mashruucaasi iyo shaqadu sida ay u soconayso ka waramay maayarka degmada garbo dadar Cabdi Cabdillaahi Hindi iyo madaxa mashaariicda ururka Ayoodha Maxamed Axmed Warsame waxaana hadaladoodii ka mid ahaa dad camal u soo shaqo tagay xeerihii way ka soo baxayaan way shaqaysanayaan way noqonayaan bishiina waxay u xaadirayaan biilkoogii oo toos ah sidaa darteed meelo badan oo waxaa jirta aanu mashruucan gaarin sida beeralaydan oo dhan maxay ahayd inay ugu gaarin mashruucan intan uun buu ku koobin yahay degmada dhanna saddex goobood oo keliya ta ayuu goobo kale oo u baahan baa jira waxaana iska kaashanaya fulintiisa DRC iyo Ayoodha mashruucaasi dhowr faa'iido ayuu yeelan doonaa mashaariicdii hore wuxuu kaga duwan yahay mashruuca waxaa loogu talagalay in dadkii abaaruhu barakiciyeen inay u noqoto shaqo abuur iyo in deegaankii u soo noqdo marka biyo xireenadaasi la sameeyo waxa ka shaqo galay deegaankan garbo dadar inay ku sugannahay 480 qof oo bil kasta la siin doono lacag xadigeedu yahay $68 oo loogu talagalay in yacni dhaqaalihii qoyskana lagu kabo shaqo abuurna loo helo deegaankiina marka ay wanaajiso oo deegaankii la xiro si kastaba arrintu ahaatee mashruucan ayaa ku soo beegmaya xilli loo baahan yahay in biyaha socda ee galaya badda si loo xidho isla markaasina ay uga faa'iidaysan lahaayeen biyaha loo qabanayo Oodan Caafi TV-ga qaranka magaalada Borama. Wararka kale gobollada dalkaan idin ka hayna waxaa ka mid ah maamulka jaamacadda Berbera University ayaa maanta ka warramay howlaha jaamacadda magaalada Berbera iyo halka ay marayaan waqtigan oo ay sheegeen inay tahay abaal ku jirto halkii ugu fiicnayd ee jaamacaddu ay marayso ardayduna haatan ay kaga jiraan bartamaha duruusta ay ka qaadanayaan jaamacaddaasi badda ee magaalada Berbera laba xubnood oo ka mid ah maamulka sare ee jaamacadda magaalada Berbera oo kala Cabdiqani Maxamed Khayre iyo Cali Xasan Maxamed ayaa ka soo laabtay dalkaasi Sweden oo ay socdaal ay ku tageen isla markaasina sheegay inay jaamacadda magaalada Berbera ay la soo mataanayeen jaamacad kale oo dhigooda oo qaramada midoobay ay meel geliso oo magaceeda la yidhaahdo Wounded Marine University iyo Berbera Marine Fishing Academy waxaana ay sheegeen in labada jaamacad ay iswaydaarsan karaan macluumaad iyo weliba arday labada dhinaca iyagoo sheegay in ardayda ka baxda jaamacadda badda ee magaalada Berbera ay wax ka baran karaan isla markaasina ay tegir karaan jaamacadda kale ee ku taalla dalkaasi Sweden ee Wounded Marine University isla markaasina ay ka diyaari karaan shahaadooyinka sarsare ee Master iyo PhD maamulka jaamacaddu waxa kale oo ay sheegeen isla markaasina ay ka warrameen in loo baahan yahay in jaamacadda magaalada Berbera ama jaamacadda badda ee magaalada Berbera laga wada qayb qaato oo xoogga la saaro hirgelinta jaamacaddaasi oo haatan maraysa halkii ugu fiicnayd maadaama ay tahay bayna jaamacadda keliya ee nooceeda ee dhinaca badda dadku ay wax ka bartaan iyagoo sidoo kalena ka warramay baahida dalka jamhuuriyadda Soomaaliland loogu qabo in dhinaca badda wax laga barto gabagabadiina Cabdiqani Maxamed Khayre ayaa lacag $1,000 oo ay ku deeqan jaaliyadda Soomaaliland ee dalkaasi Sweden ugu deeqan jaamacadda Berbera University guddoonsiiyey guddoomiyaha jaamacadda magaalada Berbera Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil Cabdisalaan Xariir TV-ga qaranka Berbera.
daawadayaal inta waxa ku eeg warkii TV ga qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ad ka daawanayseen studiyasha London iyo Hargeysa intaan ku kulmi doono warkan lamid waxa idin kaga tagaya sida ay salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.